waastaanta dadka ku dhaqan deegaanka caadi ee gobolka Gabiilay oo muddooyinkii ugu dambeeyay iyagu si iskood ah u hirgeliyay mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay deegaanka caada waxaana hore u hirgeliyeen xarun caafimaad oo yeelan doonto deegaankaasi madrasad maanta waxay gaadhay ambalaas uu soo iibiyeen oo ay ugu talagaleen inuu adeego isbitaalka caada ee ay hore u hirgeliyeen ururka DDI ee horumarinta deegaanka caada ka soo qayb galay munaasabadda ballaadhan ee lagu wareejinayay gaadhigani wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda Soomaaliland Cabdulle Sheekh Cabdullaahi Zuufi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland Madu Yurub Abiib xildhibaan ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka maayirka magaalada Gabiilay barsaabka gobolka Gabiilay madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale inta xukuumadda ka soo qayb galay dhamaantood bogaadiyeen waxqabadka xilligan ka muuqda deegaanka caada ee warsiidka ka yihiin ururka DDI ee horumarinta deegaanka caada maanta xafladan halkan ku qabanayno oo ah dhamaystirka adeegii caafimaadka ee deegaanka mar hore cusbitaalkii noo dhismay si fiican loogu shaqeeyo 24 saacadood maantana loo keenay ambulanskii oo awal hawl aad iyo aad u badan in laga haysatay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ee isugu timid mujtamaca maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadka allah inoogu daro marka dhidhaayd wax kale maaha waa dadweynaha halkani iyo magaalooyinka iyo dibadda intaasaa isku tegay intaasaa hospitaalka intaa leeg dhisay oo wax ka dhigay waxayna halku dhagoogu ahaa reer caada waxaan leeahay wargaaligaas la idin keenay oo dhaqtarkii la idinku soo daray xanaanada la idinku soo daray masaajidka la idinku soo daray waxqabad ka muuqday inuu arkayno ummad baa wax qabsataal talada ku yeelay degmooyinka waaweyn aad buu uga weyn injineer Shaxan oo gaaminaya DDI gudoomiye dibadbeegana aad iyo aad baan bogoodinayaa maanta waa maalin farxadeed aad iyo aad baan aniga farxad igu tahay dadweynuhu waxay qabsadeen dadka kalena waxaan leeyahay ku dayda run ahaantii mas-uuliyado fara badan oo hay-ado badan qaban lahaayeen shaqada ay qaban lahaayeen baad qabateen waan ugu hambalyeynayna waxaan leenahay halkaa ka sii wada guddida DDI-na waan u hambalyeynayaa waxaan ku bogaadinaynaa bulshada deegaankan waxqabadkaa runtii la taaban karo ay ku tallaabsadeen ay ku hamiyeen inay deegaankoodan iyo deegaanada ku hareeraysan ay ka faa'iidaystaan waxqabadkaa muuqda waxaa meeshan ka muuqda oo lagaga dayanayaa Soomaaliland kaga dayanaysaa in isku tashigu ay tusaale u noqdaan oo isku tashiga wax lagu qabsado waayo ambalaaska iibsadeen bay ku nabeen taarikadii dowladda marka waa dad u soo jeeda oo ku xidhan oo mas-uuliyiintu qiimaha ay leedahay ama dowladdu garanaya jecela inaan idinka mahadcelino barnaamijka qiimaha badan leh maanta halkan gaadhiga ambalaaska ah oo deegaankan caada aad iyo aad muhiim ugu ahaa lagu wareejinayo haddii fikirka lahayd haddii dhaqaalaha ku bixisay iyo ciddii sababtay ee fikirkeeda iyo aragtideeda iyo maankeedaba ku keentay runtii in maanta gaadhiga cusub ee wakaaladda uu adoogo dadka deegaankan ku nool reen bay noo taanaga mar haddii bulshadii isku tashatay wax weyn ay qabsatay waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa tiimka DDI waxaa la oran karaa developmentiga ay dameeyeen waa wax bulshada runtii gobolkan Gabiilay joogto dhan kaga dayanayso dhammaantood adan ilaahay sharaf iyo karaamaha siiye DDI deegaankan ka jirta horta waan mahad celinaya waa dad wanaagsan oo wax la taaban karana way qabteen waxaan ku leeyahay ilaahay jidka aakhira ha idinku sahlo adduunkuna wax maalmala joogayo laga tagayo marka ammaan bay mudan yihiin waanan u ducaynaynaa xafladdan lagu wareejinayaa ambalaaska degmada caada oo run ahaantii wax badan qaban doonta ciddii ka qayb qaadatay mashruuca ilaahay khayr ha siiyo waa sadaqa jaariya Sheekh Xasanow wax badan baad qabateen gudida DDI waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno arintii wasiir Xasan Gaafadhi aan idin sida anigaana telaya khayr badan baad qabateen way dusaan baliyeeyay waxa ay sheegay wasaaradda caafimaadku inay la joogto ay soo gaadhi karayd hawl jir ah ogeed intaas way la xajiyay telefishinka qaranka deegaanka caada ah ee gobolka Gabiilay.